dawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka arwa inuu ku eegi doono soo dhawayntii loo sameeyay mas'uuliyiinka tirsan garabka isbaheysiga xisbiga kulmiye oo si meeqaamkeedu sareeyay loogu soo dhaweeyay dowladka galbeed ee magaalada Burco 22 km u jira magaalada Burco soo dhawayntan ayaa iyadu ahayd mid xamaasad iyo soo jiidasho lahayd oo aad ka dheehan kareysay bulshada qaybaheeda kala duwan oo goobtaasi ku sugan soo dhawayntaas ee bulshada gobolka Togdheer ay u sameeyeen mas'uuliyiintaasi ayaa iyadu ahayd mid ay ka qayb qaateen dadweyne aad u tiro badan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo qayb ka mid ah gamaanka ama sida dadka qaar u yaqaanaan fardaha oo iyaga goobtaasi ku sugnaa soo dhaweyntan ayaa waxa ay sugeen dadweynaha ka qayb qaadanaya inay soo dhaweeyaan muddo kooban iyagoo ugu dambeyntiina soo gaaray goobtii loogu talagalay in ay saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweeyneysa ay kula hadlaan xubnahani ka socday xisbiga kulmiye gaar ahaan garabka isbaheysiga mas'uuliyiintan oo tiradoodu ahayd shan mas'uul oo kala ahaa xirsi cali xaaji xasan oo ahaa wasiirkii hore madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan cabdaw daahir cali oo isaguna ahaa wasiirkii hore arrimaha bulshada iyo sidoo kale xildhibaan farxaan maxamed cali xildhibaan maxamed xaaji yuusuf waabeeye xildhibaan cabdicasiis dhulcun iyo mas'uuliyiin kale kuwaasoo waqtigay soo gaadheen magaalada burco kula hadlay magaalada qoyta dadweynihii kala duwan ay ku soo dhoweynayeen magaaladaasi waxaanu fahmaynaa inaan maanta annagoo xil hayna nala soo dhoweynay ee nalagu soo dhoweynaya gobolkii nalagu soo dhoweynaya kalgacal dadka iyagoona jecel dadka iyagoona raba dadka iyagoona raalli gelinaya dadka iyagoona qiimeynaya aad baa u mahadsantiin way kala qiimo badan tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiya lagu soo dhoweynayo ama shilin lagu soo dhoweynayo iyo marka dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan waa ku mahadsantiin dhammaantii waa ku mahadsantiin inta halkan maraysa ee kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aan wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba waa salaamad baan idin leenahay salaamad waan idin mahadcelinaynaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa hadda o daahir baan kalmadu dhibaya suuyaasaa بسم الله الرحمن الرحيم آد يا أدبان يديكم مهد علينا قبل فتبلر شعب وين يسا ما سيني حتى يبسو دوين على طاعة مرح دي قبل فتبلر يا مرح دي برحو إذا أو بس الشيئي وحكا لو ناسر مكا سلتا حيثو يا مكا آن سلتا حيني مكا آن سلتا حيني اللي بسو دوين آد يا أدبان يديكم مهد علينا وحركة haysigii oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenkii labaad xildhibaan maxamed yuusuf waabeeyo xirsi xaaji xasan cali xaaji cali xasan cabdi abu daahir laba xildhibaan oo farxaan iyo dhulcun intaasoo xubnood baanu nahay waxaan uu nimi ee mishaka ugu hareeraaqabadka ka midooda dugsiyada caafimaadka wixii kastaba ka midowda waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa haddaan nahay isbageysiga shirkii golaha dhexe ee hargeysa ka dhacay waxaa shir aan sharciga waafaqsanayn oo xaaraan ah wixii ka soo baxayna waa xaaraan mana waafaqsanin taana waxaan doonnaa inaan idin la isano aad iyo aad oo maasantii waxaa inoo soo xidhaaya بسم الله الرحمن الرحيم waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer magaalada Burco sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhaweeyeen aan dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhaweysa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye waxaa halkan marayaa weliga iyo intaanu siyaasad ku jirnay ragga halkan marayaa waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco wanaagga Burco isu soo dhawaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer tiibaanu wadnaa maantana maantana taanu wadnaa waa taa waa ogeydeen oo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba waxaanu idinku nimi maadaama aatiin taageerayaashayadii koowaad inaanu idinla tashanno waa meeshaan tashigiinni baanu u nimi waynu wada hadlaynaa waynu tashanaynaa Burco midnimadeenaynu ka tashanaynaa wanaageedaynu ka tashanaynaa Togdheer dhammaan waxa dalkaynu u talleynaa iyo qarankaba waxaan kaloo idiin sheegayaa mesajka waxaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo number one war diiwaangelin baa socota reer Togdheerow yaalaynaga badin fooda wax lagu bedelayaa yaalaynaga badin waa inaynu diiwaangelinta ka qayb galnaa waa inaynu si wanaagsan uga qayb galnaa midnimadeed iyo wanaageennana waynu ilaalinaa
كرعة ولا له وأسلاس وحي كلا وحي نسكور أنت إنه هو ذا شدنا يعني إنه كلا قاربا أدو بس innagoo ku guda jirnay gabagabadii barnaamijka inagu tala galay ee soo dhaweyntii loo sameeyay xubnaha isbahaysiga ee gobolka Tugdheer ku yimid booqashada ayaa waxa waftigaasi loo soo galbiyay dhinaca magaalada Burco iyadoo ay ugu dambeyntii ay ku soo haydeen Hotel City Plaza ee magaalada Burco kuwaas oo mas'uuliyiinta la tashan doono taageerayaashooda waa sida hadalka u dhigeene dawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha nagamadana waxa halkaasi ugu dhamaaday barnaamijkii gaarka ah ee inagu tala galay soo dhaweyntii gobolka Tugdheer lagu sameeyay xubna ka tirsan isbahaysiga xusbiga kulmi oo iyagu si miisaan culus leh loogu soo dhaweeyay magaalada Burco waxa barnaamijkeedan la socodsiinaya anigu ah Maxamed Saciid Gaxnuug intaan u dib u kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh